السلام عليكم. ولكن نجري المحممين كزو دون سمفتيج هذا اي تاين لجبتو وانكم احسن تحي وانكم امانا يا جبتا كان اي لجبتو الله اكبرك يا الله اشرف وميلا با جبتا سحاك مروات سولو هذا جنال كسمي فتيج جنال كينا وحاوها الله مروا البا برشاد كتركا ما تموضوعنا هو الكمبيوتر لكن وقدم هي وحال عادينا ما انت PDF PDF تحلو مستعمل كرا موبايل أو مستعمل كرتا كمبيوتر أو مستعمل كرتا ما دام كمبيوتر جنال كان بدن على واحد ده ما تحارب أنا كنت سوحر حشرين وخروح بدن وعدين ألف واحد بدن كفاية دون دكتور كرا نقض إن شاء الله PDF يا ربعنا كان ده تدي مماتا PDF مخب بيج يا رب تروحي أنا كجستيت كونتون بيج عرفت أنا ريموف جريسيت مسه لوحة البيج أما هو هذا بقى قاب كيلو رموف جرينا على أي كبر دور هدول كنا نخضه وايسك إيزي ووظف دوت أخف من فهم دور هدول كنا نخضه إن شاء الله وهي أسلوب لي أخص على إسبيد لو بجرا ترتيب يوم يعني شرح أنا خف من فهم دور هدول كنا نخضه إن شاء الله بي دي إف وايد كبر كاجوك تدخل على أقري سيت أوتوماتيك خرال كبر كاريتينا رموف جريسو وحسمين ساكلية qoraalkii ayaa diraysaa kadib bejka whatsappka baxa diray diray dadaa bejka automatic uu baxaya bejka cadaaga markuu soo haro automatic uu baxaya laakiin PDF waxay noqonaysaa inaad soo bedeshid waad kadib ayaa idan sidoo kale ka aad dalidi kartaa laakiin ayadoo saas ay tahay ma dalidi kartid PDF tan oo PDF dhexdeeda dalad hadaa waa tiran waa dalisaa kuma shaqeynayo laakiin waadka هذا دليل كريتي وأوكي أوكي وهذا دليل كتا قرال كاك مركا بميزيتيت ما أنتو حاروة إن شاء الله دوائد كي وحاق قراهاي قرال كي مركا ترتيرتيت سألا وحاق قراهاي مقا عن قراهاي مقا عن ترتيري دليل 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 أوتوماتيو وبحيا لكن بي دي اف ساس إديتين مركا عاد كلي أيات سمي كرتا وات وحاد كده كرتا بي دي اف بي دي اف نحوصو بدل كرتا وات لكن وحات كمبل سريع مركات وصول بدي شدوات بي دي اف وصول بدي شدوات وحين حاجة كسوالي يسا شوطة شوطة يكو درسا اما إيديتين ايب سمين يسا عشر دي اسكو درسا مايا مسا بكجر دي اما قرال كي او دي اسكو درسا مايا وحات كمبل سريع اما قصبا انا إيديتين ايب سمين لكن مركا وات ويهي بي دي اف اكاد يسيت اوتوماتيك وكاد يكرتا سا اذي كاد يكتت قرال كاد يكاد يكتت ايب سو بحيسا حالك لكن بي دي اف تا marka soo bedelaysid waa isku darsameysaa fartaada qoraalka adiga oo ahaa oo saxda ahaa meel ardayn u qaadaya sorry laakiin adiga ina saxdida ayaa naqanaysaa laakiin marka hore waxaan ku bari doonaa qaabka u dalaynaysid bd qoraysaa qoraalkan ayaad qoraysaa qoraalkan ayaad qoraysaa qoraalka markaa qoritid oo ujeedaan fiilaa qoraalka markaa qoritid automatic waxaa siyaad se remove ayaan leedahay remove pages from aad ku dhufanaysaa kadib waxaa rabaa inaad inaad dileeda ayaa rabaa kan sorry beeshkaana ayaa rabaa inaan dileedo aanahe b d f taan rabaa inaan isticmaalo waa tan waa 10 page waxaa rabaa inaan ka dhigi 5 page keliya shanti kale naacunaa rabaa induna kala noqdo marka hadda waa kale midkaana soo qaadan doona waa ilfahmi karta waa fahmiseen oo maleyna waa tan سيدح بي تون بيج واي تون كان بيج راينا بدل دولا كرم فلو وكا انت اد كل فتيت اد قرتيت وحاي ما نسا قرار كان يا قريزا كدي وحاسمين نسا ريموف متكو ري بو صوب حاي كل فنسا دولا كرم نقدو سم تايم ميركا انو ادا لغي او دات كو سكمن ما ريموف بيجز فون بي دي اف اونلاين غير تنا دور نسا بس ما عن بس راد نسا دولا كرم نقدو وات كل فنسا مركات كل فتيت وحا دور نسا سلكت select ya doornaysa select micnaheedu ay tahay meesha folder ku yaalo oo pdf ka ayaa la jeedaa oo i mean waxa la jeedaa meesha aad inaa wax ka soo do inaa ka soo qaadid aad rabtid ayaa gelinaysa laakiin mid hor waxa inaa waatid mid koowaad waxa compulsory inaa internet haysatid bila internet lagu isticmaali karo waxa filaya inaad fahantay kadib waxa sameynaysa meesha la ku dhufanaya markaa ku dhufto open ayaa leeyahay keyboard وكان هذا حرام إن شن بيجا بس كلية إن كسر ديكو وحنتري يا one two three four five أدري يا
lambarada ay baxeen way dileed ay naqanayaan, laakiin booskooda tirada lambarka kale caadiga ah ay isbedelaa wuxuu idmaa, laakiin hadda shan keliya ayaa kusoo reebi doona duulaha kala noqdo 1 up to 5. Wadadan waa maray, wadadan oh waan doortay select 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 ayaan lahay. Haddaad u baahan tahay laakiin waxaa samayn kartaa 1 up to, waxaa leedahay 1 key aad dooranaysa, mainas aad dooranaysa 1 up to 7, 7 key calaamada fuusha oo ujeedaa filaya. Marka kale haddaad rabtid inaad dhahdid waa dooranaysa, hadda calaamadi ka qaad, calaamadi aad ka qaaday sorry, calaamadaada haddaad rabtid laba option waaye, midi kale kan waxaa samayn kartaa. Kan waxaa kula talinaya markaa isticmaalaya sitaas oo page markay yihiin 100 2000 meelahaas oo kale, aan dhahay 100 200 300 inta inaad kan isticmaashid saa kula talinaya. 1 up to waxaa leedahay 150, mabu ku jiro 150 waxaa leedahay, maba haysan anaga 10 page haysana, laakiin adiga dhow inay kugu socdaa laga yaabaa. 1 up to 7 aan leeyahay aniga, hadda 100 key hadda warka hadda aan doorto waaye kan ma ka qaadin 1 up to 5, it's okay. Marka waxaan leeyahay remove ayaan dooranayaa, duulaha kala noqdo remove pages ayaan leeyahay. Haddaa rabtid Facebook, Twitter, intaad waa kii waxaan leeyahay download way soo dhigaysaa. Markaan soo dejiyo automatic waxaan sameynaya open ayaan leeyahay, waa furaya 5 page inay noqotaa rabaa. Haddaa waxay ahayd 10, waa kan waa 5 page. Haddaa waxay inta waxaan markaa kaa tusaayay waxay ahayd 10 page. Now hadda waxaa waaye 5 page. Waxaan filayaa inaan fahantay, waxaan filayaa inaan wax badan ka faa'iiday maanta. Horey haddaa ugu dhib qabtay PDF aa ku wareeri jirtay, laakiin maanta today muumalaynaya inaa kuga doontid. Waa ku maasan taa sida quruxda badan iyo dhiirigelisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum. Walaalkii na jira maxamamiin kusoo dhawaysa mafatiij, hadda ay tahay inaad la joogto waan ku mahadsan tahay, waan ku amaanayaa joogitaankana ay la joogto. Allah ku barakeeyo, Allah ku sharafo meel walbaa joogta. Asxaabta mar labaad soo dhawaada janaalka sami fatiij, janaalkiina waxaa ugu hadlaa mar walba barashada kombyuutarka. Maanta mawduucina waa kombyuutar, laakiin uu ka daban yahay. Waxaan aadaynaa maanta PDF. PDF waxaa lagu isticmaali karaa mobile, waa ku isticmaali kartaa kombyuutar, waa ku isticmaali kartaa maadaama kombyuutar channelkan badanaa looga hadlo. Maanta waxaa rabaa inaan ku tuso wax yar, cashar yar oo qurux badan, waad inaad wax badan ka faa'iidi doonto duulaha kala noqdo insha allah. PDF ayaa rabaa inaan ka hadlo today ama maanta. PDF 100 page ayaa rabta waxaa inaad ka jirtid 100 page, aa rabta inaad remove gareysid, mise 20 page ama wuxuu ahaadaba qaabkii loo remove gareynayo ayaan ku bari doonaa duulaha kala noqdo. Waa iska easy, waa wado fudud, waa qof walba fahmi doona duulaha kala noqdo insha allah. Waayo slowly ayaan ku socnaa, speed looguma jiro, tartiib ayaan u sharxayna, qof walba uu fahmi doona duulaha kala noqdo insha allah. PDF waadka markaad joogtid qoraal aad qoreysid automatic, qoraalka markaa rabtid inaad remove gareyso waxaad sameyneysaa keliya qoraalkii ayaa direysaa, kadib bejka whatsapp ka baxa, dileed hadaa dhahdo bejka automatic uu baxayaa. Bejka cadaanka marka uu soo haro automatic uu baxayaa, laakiin PDF waxay noqonaysaa inaad usoo bedeshid waad, kadib ayaa iyadana sidoo kale ka aad dileedi kartaa. Laakiin iyadoo saas ay tahay ma dileedi kartid PDF tan oo PDF dhexdeeda dileed hadaa dhahdo waatilan waa daleysaa, kuma shaqeynayo. Laakiin waadka haddaad dileed gareytid waa okay, waa dileed kartaa qoraalkaaga markaa dhameysatid. Maanta waxaa rabaa insha allah duwaadka waxaan ku lahay qoraalka markaa tirtirtid, tusaale waxaan qoray magaca, aan qoray magaca tirtiray, dileed adhaa automatic uu baxaya. Laakiin PDF saas editing markaa aad keliya ayaad samayn kartaa. Waad waxaad ka dhigi kartaa PDF, PDF waxaa usoo bedeli kartaa waad, laakiin waxaad kombalsariya markaad usoo bedeshid waad PDF u soo bedeshid waad, waxaan waxaa kasoo dhigaysaa shuurta ayaa ku dareysaa, ama editing ayaa sameynaysaa, casharadii aa isku darsamaya, mise bigjaradii ama qoraalkii aa waday aa isku darsamayaan, waxaa kombalsari ama qasaba inaad editing aa ku sameyso. Laakiin marka waad uu yahay PDF aa ka dhigaysid automatic waa ka dhigi kartaa, sa adig ka dhigatid qoraalka adig aa ka dhigatid ayaa usoo bixisaa halka. Laakiin PDF-ta markaas u bedelaysid waa isku darsamaysaa fartaada qoraalka adiga oo ahaa oo saxda ahaa meel ardan u aadaya.
سوري، لكن هذه انا صحيت يا نقرصها، لكن مرة أخرى حنك بريد ونقاب كود بلين يسيد بي دي اف أدولا كرام نقضى كرام كبر كاسوا كي أسيت إماتت كل يوم حد قرصة قرار كان يا قرصة قرار كان يا قرصة قرار كان مركا قرصت أوجد هم فعلا قرار كان مركا قرصت أوتوماتيك حسيات سيرموف يعني لذاي remove pages from كل فنزا كتب حرب انا دليل يا رب كم سوري بيش كان يا رب انا دليل انه بي دي اف تاع روينا نستعمل وطن و 10 بيج حرب انا كان لي شن بيج كليا عشان تكلمنا على رب دول كان نغضب ما كان دوا كان مت كان سوق قال دونا الفهم كرت وفهم سين عمرنا وطن سدح ب تون بيج وايه تون كان بيج روينا بدل دول كان نغضب marka inta aad ku dhufatid aad qortid waxaa imaanaysa qoraalkan ayaa qoraysa kadib waxaa sameynaysaa remove mid ku horay ugu soo baxay aad ku dhufanaysa hadduu ilaah karaan noqdo sometime meel kale inuu aadaan laga yaabo dadku isku mid maahan remove pages from pdf online qeybtana dooranaysaa bis magacan bis raadinaysaa hadduu ilaah karaan noqdo waad ku dhufanaysaa markaad ku dhufatid waxaad dooranaysaa select select ayaa dooranaysaa select micnaheeda ay tahay meesha folder ku yaala oo b d f ka ayaa loola jeedaa oo i mean waxaa ula jeedaa meesha aa rabtid inaa wax kasoo doo inaa kasoo qaadid aa rabtid ayaa gelinaysaa laakiin midda hore inaa ogaatid midda koowaad waxaa kumalsiga inaa internet haysatid bilaa internet laguma isticmaali karo waxaan filayaa inaad fahantay kadib waxaa sameynaysaa meeshan ayaa ku dhufanaya markaa ku dhufto open ayaa leeyahay gefor waa kan hadduu xaraba inaan shan bej ah bis keliya inaan kasoo dhigo waxaan tirayaa 1 2 3 4 5 ayaan tirayaa lambaradan ay baxeen way deleed ay naqanayaan laakiin booskooda tirada lambarka kale caadiga ahaa ay isbedelaa waxbid maaha laakiin hadda shan keliya ayaan kasoo wareegi doonaa duulaha kala noqdo 1 up to 5 waddadan waa maray waddadan ah waan doortay select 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 ayaan lahay haddaad u baahan tahay laakiin maxaa samayn kartaa 1 up to waxaa leedahay 1 kiya dooranaysaa meenasaa dooranaysaa 1 up to 7 7 كي على مدى فوش أو جدها في لايا ما ككلين هذا يعني تدين هذا هديت وضر لي صاد على مدى كقاد على مدى كقاضي سوري على مدى هذا هديت اللي هو أوبشن واي مدى مدى كلا كانوا حس ما كرتاب كانوا حاكلة لنا مركز استعماله ستة سو بيج مركي يهين بقول لو كل ملاس أو كلا عنده بقول لو بقول ستة بقول أنت إن كان استعمال شيء أقول لنا 1 up to حل هذا هاي بقول يخون babu ku jiro 400 waxa la lahaa ma baysay ma laga 10 page haysana laakiin adiga dhow in ku soo hadal laga yawa wana fi soo wala leeyahay ani maada 400 ka daawul ka hada aan doortay waa yakan ma ka dhanba ka qaadin 1 up to 5 is okay marka waxaan leeyahay remove fan dooranay aad wala kara naqdo remove pages ay leeyahay hadaribti to facebook twitter intaad baki waxa leeyahay download way soo dhigaysaa markaan soo dejiyo automatic waxaan sameynayaa open ayaa leeyahay waa furayaa 5 page inay noqotaa rabaa hadday waxay ahayd 10 waa kan waa 5 page hadday waxay inta waxaan markaa ka tusayay waxay ahayd 10 page now hadduu xawaaye 5 page waxaan filayaa inaan fahantay waxaan filayaa inaan wax badan ka faa'iiday maanta horey hadaa ugu dhib qabtay PDF aa ku wareedi jirtay laakiin maanta today mu malaynaa inaan kuuro doontid وأكون أسأل بس إذا خرجت بعيد يرجع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.